shirkan waxaa looga hadlayay kabel cusub oo mari doona badda hoosteeda kana iman doona dalka Kenya magaalada Mombasa wuxuuna isku xirayaa wadamada Soomaaliya Kenya iyo Jabuuti waxaana kabelkan ka faa'iideysan doona wadamada Geeska Afrika iyo wadamada Saxaraha ka hooseeya waxaan wareys la yeelanay agaasimaha guuda shirkadda Jabuuti Telecom oo iyagu shirkan martigelinayay ku sharxan yahay xariga badda cusub ee dhigayno Geeska Afrika xariga Soomaan isku xiri doona Kenya, Soomaaliya, Jabuuti ila iyo Yemen marka dib ugu doona wuxuu xarigaayi soo mar doona Mombasa, Muqdisho, Bosaaso Berbera, Jabuuti iyo Aden. Xaligaa muxuu ka tarjumayaa mise muxuu ka jawaabayaa? Xaligaa wuxuu ku doonayaa inuu ku jawaabo baahida internetka ee taalla Geeska Afrika. Waayo maanta dadka qaliiba ku fadhiya internetka iyo connectivity. Ta kale xaligaa wuxuu ka jawaabi doonaa isdhexgalkii dhaqaale ee Geeska Afrika. San Britford Dalitiyo, walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha reer Kenya iyo walaalaha jumanta baan jiray oo isku duuban u jeenay. Xilliga maanta shirka waxaan ku xasuusnay wixii operator jiray Soomaaliya intii uu waaweynayd wallahi. Dalka Muneer joogtaa, Soomka Bil wii joogtaa, Hormuud, Goolis, Telesom, Somtel wii joogaan. Waxa kale oo macaan la joogaa China Telecom wii joogaan. Qolo Mareykan Bright Telecom wii joogaan iyo kuna. In kale oo isweynaa. xilliga shirkan maanta waa project kii maanta dadka u macneynaynay u bandhigaynay capacity-ga Jabuuti ay leedahay heebka Jabuuti ay doonayso inay u noqoto wadamada Geeska Afrika si ay ugu jawaabto baahidii internetka loo qabay ee Geeska Afrika waxaanu wareys la yeelanay shirkadii ka soo qayb galay shirkan oo uu ka mid ahaa Faarax Maxamed Amiin oo ah General Manager-ka Somtel Jabuuti waa nambar si qaaday Jabuutina waxa weeye horumar badan bay ka gaadhay xagga sabriin kaybalka marka de waxaan rumnaa inaanu aqoonta ay gaareen iyo horumarka ay sameeyeen hadaanu Soomaaliyeen qayb ka qaadano oo aan isticmaalo waxay hayaan shirkan ayaa la filayaa inuu socon doono ilaa maalinta Britola ah Maxamed Daahir Somali Channel Jabuuti